gudahan umada Soomaaliyeed iyo eheladeena gudahan baa waxaan isaga tacsiyeeyayna geeridi ku timid professor maxamed sheekh usmaan jawaari gudoomiye hore baarlamaanka oo aniga markaan qiimeeyo aan ku tilmaami karo macallinka umada Soomaaliyeed macallinka sharciiga macallinka dawladnimada Soomaaliyeed ayaa maantay ilaahay tiisa keenay ee waxaan leeyahay dhamaanteenba dhaxal ayuu nooga tagay dhaxalkaas oo ah in dawladnimada Soomaaliya tiirarkeeda kala duwan sharci dejinteedii iyo ehelkeedii inaan u noqon professor Jawaari awalkiisa waxaan ku gudi karnaa in Soomaaliya dawladnimada iyo shuruucdeeda la adkeeyo dawladnimada la xoojiyo haddana nahay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeedna guud ahaan teenba yani sida ay ehelada u dareemaan tiraanyada si ka adag u dareenay wuxuu noo ahaa macallin in dibeedidana siiya sharciyadana wax naga tusa marka professor maxamed sheekh usmaan jawaari ma ahan waa tabaynaa ma ahan in la iloobi kara sababtoo ah dhaxalkii uu ka tagay in la xoojiyo dawladnimada la adkeeyo loo saldhigo ayaan ku gudi karnaa abaalkiis dhammaan ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay qof walba meesha uu joogo inuu ugu soo duceeyo cid walba professor jawaari wuxuu la soo shaqeeyey dawladnimadii lixdankii ilaa iyo tan maanta ciddii wax ka tirsanaysaana inay iska cafiso ciddii ay isleedahay ama godob ka gashayna ilaahay cafis weydiisato professor jawaari maanta waa naga hooseeyaa annagana meeshii noo soo jooga allah og waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed maanta macallinkiiyaa ka baxay waxaana abaalkiisa lagu gudi karaa in soomaali dhaxal looga dhigo in dawladnimadii iyo dastuurkii iyo nidaamkii iyo wixii asaga askunka u ahaa inaan sii xoojino inaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun waxaan leeyahay professor jawaari waa macallinka ummadda waana tabi doonaay abaalkiis aan gudno waxaan ku gudi karnaa in soomaali dawladnimadee la sii adkay insha allah waana mahadsantahay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.